waad mahadsan tahay. Anigu muddo dhow ayaan ka imid waddankii geeska Afrika oo dhan baan soo maray. Dhowr iyo afartan maalmood baan aniga iyo rag kaleeta aanu lugeynaynay waddankii, howlgallo dagaal aanu galnay, cadowgii aan istaabannay, xeryihii qaxootiga, rafaadka, magaalooyin la gubay, waxaas dhibki ka dhacay waddanka ugaadeenaya, dad nolosha maaragtay lagu gowracay, qaar guryaha lagu gubay, xoolo maaragtay la laayay, wixii oo dhan dadka dibadda waan soo wada maray, Yurub, bariga Afrika, haddana meesha ugu dambeysay ee haddee Ameerika inaanu bulshadii u nimaadno, wada tashanno, annaguna aan u waranno war helaa tala hela ayaanu u nimid oo safarka annagu sidaas ayuu halgan fara badan uu meeshii ka socdo. Waxaad bal warbixin kooban iga siisaa dhulkii aad tagtay, faraha badnaa ee aad runtii sidaad sheegtay lugta aad ku martay, xaaladda haatan uu ku sugan yahay maxay tahay? Maxamuud, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dadka reer Minnesotana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Haddii maanta intii shirka aan ka soo qayb galin fursadda aan u yeelanin aan halkan fariinta uga gudbiyo wixii aan soo arkay, wax laga yiqiisa aan soo arkay. Waxaan soo arkay gabood fal aad iyo aad u xun oo naxariis aan lahayn oo wax aan ku tilmaamo uusan jirin oo dadweynihii Soomaalida ogaadeen ee lagu samaynayo oo kuwii jamhuuriyadda lagu samaynayo oo cusurka Soomaaliga maanta dabargoyn wax la yidhaahdo ay ku socoto ayaan soo arkay. Noloshayda cimrigaas aan leeyahay, wiil yar oo 30 jir ah oo ciidamada askarta Itoobiya ka tirsan oo gabadh indhala oo guri ku jirta ku gubahaya, yaan walaalo soo arkay. Waayeel 95 jir ayaan soo waraystay oo lagala baxahayo kabihii lagala baxahayo, kaba buuraho yara quruxsan oo uu qabay. Waxaan soo arkay walaale xoolo baas la marin hayaan soo arkay, gabdho yar yar oo 16, 19 la fuulahayo yaan walaalo indhahayga ku soo arkay, meyd yaalla oo la aasaynin oo dad ah oo daadsan baan walaalo oo Soomaali ah yaan soo arkay. Waxaan soo arkay xadhig, nimanka ciidamada weeyaano xadhig iyo macawis bay wataan. Macawista waa markuu isagu dhan dhinto ayaa lagu duuduubaa oo lagu aasaa. Xadhigga yar ees watana ruuxa Soomaaliga ahaa lagu mirjiyaa. Intaas ayaan soo arkay. Wax adduunyada oo ka qayliyaysana ma aanan arag. Soomaalina waxaan u malaynhayaa iyada unbaa maanta isu muuqata e ruux ruuxa kale u danqanhaya ma aanan arag. Dolal, sida aad uga sheekeynayso xanuunkan faraha badan ee jira iyo dhibaatooyadan intaan la egay dadka loo geysanayo, indhaha caalamkuna aysan arkaynin, maxaa ugu wacan in adduunka ay ka hadli waayaan dhibaatadan jirta? Dhibku halkii muxuu yahay? Dhibku halkii buu ka taagan yahay? Arrinkan xanuunka badan aad ka sheekeynayso, sababta looga hadlahaya maxay tahay? Walaale, waxa weeye xaqiiqada marka aynu ka hadalno Itoobiya weligaanaba waan wada dagaalami jirnay. Nimanka Abasiiniya iyo Soomaali laga soo bilaabo qarnigii 14-aad waanu dagaalami jirnay. Iyagu waxa ay ku doodaan jasiirad masiixi ah oo islaamku wareegsan yahay baanu nahay, hanala soo birmado. Weligood saasaa loogu soo birman jiray. Adduunkii dimuqraadiyad buu gaadhay, horumar buu gaadhay, cajaladii duugowday ee waagaa jirtay bay maantana la soo baxeen. Waxa ay ku doodahayaan waxa weeye bariga Itoobiya islaam baa naga soo weerarhaya, na baabi'in haya. Haddana dhinaca kaleeta marka aad fiiriso, hadda Suudaan Darfur bay baabi'inaysaa, shalay Ruwanda kuwa isku baabiyey labaduba Kristan bay ahaayeen, maanta ogaadeen iyo dadka la baabi'inhaya Muslim weeye, magac Kristan baana lagu baabi'inhayaa. Naxariis darrada intaa la eg, yacni mabalahaba wiilku waxaabad moodaaba dadka dhan, mid Turjubaan u ahaa wuxuu yidhi, aniga amarka waxaa la igu soo siiyey dal ha hadha mooyaane, dad ha hadha amar la iguma soo siinin, idinkuna nadaaya baad leedihiin. Walaalo, walaalo.